وعن او وناكسن صاحبي الميل والبواء الدولي دكي جوكتان كنو سور دوادا مرحالة ديه دقال كدال كي يوكرين ايو وراركي يوكدن بيي ساعده اللي سور دافع عيدا مدى وادن كي يوكرين ايا وجهي جبكي اوغو حمال لبضي بلود اللي سور دافع وحان اللي ورين ايا ينكو دوادا فر بقلو اسكري لوغي دلي دقال لدعي مالميه ادن بيي سيقارة جمعيه سيبتي دي إلا ايو احد مانتا إلاها وحا شيغي ينين عيدا مدى دالك يوكرين اي سوين اي سوغو ميقاقين wararku waxa sheegayaan ciidamada dalka Ukraine in saacadihii la soo dhaafay ay si weyn isugu soo abaabuleen ilaa iyo laba gobol oo ka tirsan gudaha waddanka Ruushka aanu wararka qaarna ciidamada dalka Ukraine ayaa weerar xoogan ku qaaday ilaa iyo saddex gobol oo ka tirsan dalka Ukraine goboladaasi oo kala ah gobolka la yiraahdo Odessa iyo sidoo kale to gobolka la yiraahdo Donetsk iyo gobolka kale ee isaguna ku yaala gudaha dalka Ukraine ee la yiraahdo Nikolayev laakiin wararku waxa sheegayaan in ciidamada dalka Ukraine saddexdaas ee goobood ama gobol ee ay soo weerareen 24 saac ee la soo dhaafay ay si weyn ugu jabeen wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee taas ayaa warineysa in ciidamada dalka Ukraine ay wajahaan jabki ugu xuma 24 saac ee la soo dhaafay meelaha si weyn looga jabiyay ciidamada waddanka Ukraine waxa ka mid ah goob la yiraahdo Knisi Liman oo ku taalla gudaha dalka Ukraine waxaana uu sheegay sarkaal ka tirsan militariga waddanka Ruushka in markaasi gobolkaasi ama deegaankaasi si weyn ay ugu jabeen ciidamada waddanka Ukraine deegaanka la yiraahdo Knisi Liman ayaa ku yaala gobolka Donetsk la yiraahdo ee ay haatan dalka Ruushka uu sheeganayo inay la wareegeen waxaa lagu dilay ku dhawaad 200 oo ka tirsan ciidamada dalka Ukraine goobtaasi waxa kale la leeyahay in lagu qafaashay ciidamo kale oo iyaguna aad u badan oo ka tirsan militariga dalka Ukraine waxaan ugu nimid jaha aan iyagu filaynin waxaana aan gacanta ku dhignay dhammaan askarta goobta joogtay waxaana dilnay ku dhawaad 200 oo askari ayaa laga soo xigtay afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Igor Konoshakova waxaa say wararku ay sheegayaan in ciidamada militariga Ukraine iyaguna dhankooda waa sheeganayaan in ku dhawaad 285 askari oo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Ruushku ay ku dileen dagaaladii ay qaadeen saacadihii la soo dhaafay afayeenka wasaaradda gaashaandhigga hadalkiisa hadii aan sii wadno waxa uu yiri waxay isku dayeen in gobolkaasi ay si dhumaaleysi ah ku soo galaan ciidamada dalka Ukraine iyo xulafadooda beenaalayaasha ayuu yiri waxaase haatan ka saarnay dhammaan deegaanka la yiraahdo Krenze Liman oo uu sheegay afayeenka waddanka Ruushka si gaar ah militariga dalkaasina inta badan u hadla in goobtaasi ay ahayd goob aad u muhiima waxay halkaasi ka soo abaabulayeen weeraro dhinaca militariga ah oo si gaar ah weliba waxa uu sheegay in gantaalada iyagu iswada ay halkaasi ka soo tuurayeen ciidamada waddanka Ukraine hayeeshe dhammaan bahadda goobahaasi waa laga bixiyey ciidamada waddanka Ukraine waxaana iyagu oo koox koox ah ay haatan gacanta ugu jiraan ayuu yiri ciidamada waddanka Ruushka sidaasi waxaa laga soo xigtay afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka dhinaca kalena dowladda Ruushka ayaa qudheeda la warinaya in ku dhawaad 400 oo askari ay kaga dhinteen dagaal ku dhex maray gobolka Odessa la yiraahdo ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa dalka Ruushka marka laga reebo sheegashada labada dhinac iyo afayeenada wasaaradaha difaaca ee dalalka Ruushka iyo Ukraine u kala hadlaya ma jirto warar madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya hayeeshe goob joogayaasha qaarkood ayaa iyaguna tilmaamaya oo keliya aan warbaahinta u sheegaya in dagaalku u ahaa mid aad u qarar tuulooyinka hoostaga gobollada aan kor ku soo xusnay ayaa waxaa ku soo dhacaya duqeymo teelteel ah iyada oo duqeymahaasi qaarkoodna ay khasaaro u geysanayaan dad shacaba mid ka mid ah duqeymaha ay qaadeen militariga waddanka Ruushka ayaa la warinayaa in uu khasaare xoog leh ka dhashay isla markaana uu ku dhacay goob wax lagu barto gantaalkaas waxaa la leeyahay ku dhawaad 20 qof ayaa ku dhimatay inkastoo tiro kalena ay ku dhaawacantay laakiin ilaa iyo hadda ciidamada dalka Ukraine waxa ay sheegayaan in ay arrintaasi baaritaan ku hayaan dhanka kalena ciidamada dalka Ruushka ayaa iyaguna iska difaaci waayay hubka dhinaca iyo dalka Mareykanka laga keenay ee la yiraahdo HIMARS waxaana uu yahay haatan hubka sidu weyn ay ugu weylaan militariga waddanka Ruushka Ruushku waxaana lagu soo garaacay hub laga keenay
Puushka ayaa yiri waxa hubka Mareykanku u soo dhiibay ciidamada dalka Ukraine ee la yiraahdo HIMARS ay ku soo weerareen ama lagu weeraray ciidamadeena jira dhowr mar laakiin dhammaantood dhulka ayaa la soo dhigay ma jiro mid hadafkii ay ka lahayd dalka Ukraine gaaray ayuu yiri Haram gantaal kale oo la yiraahdo ayaa isaguna waxa bilaabay in ay adeegsadaan ciidamada waddanka Ukraine gantaalada aan ku soo gantaalada aan kor ku soo xusnay dhamaantood 24 saac ee la soo dhaafay ayaa la adeegsaday ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka dhamaantood waxay ku soo dhamaadeen guuldarro iyo iyada oo aan laga gaarin hadafkii ay u soo tuurtay amaba looga soo weeraray ciidamadeena ayuu yiri afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxay iga xasuusinay daawada warbixintan aan akhrinayna in ay qortay wakaaladda wararka ee la yiraahdo taas oo laga leeyahay gudaha waddanka Ruushka waxaa laga yaabaa daawadayaashana qaar inay isweydiiyaan sababta aan u soo xigan weynay wakaaladaha wararka ee dhinaca iyo dalka Ukraine taasina aan idinka qumaatay bixiye inta badan wakaaladaha wararka ee dalka Ukraine waxay isaga jiraan xaalad qallafsan waxaana aanay heli karin inta badanba xogaha muhiimka ah ee dhinaca iyo dalka Ukraine ku saabsan hayeshe haddii aan soo qaadan lahayn in guulaha ay gaareen ciidamada military ee waddanka Ukraine isla markaana ay daabacaan warbaahintaasi inta badan waa ay ka gaabsanayaan maadaama saraakiisha military ee dalka Ukraine aanay ogolayn in faahfaahin dheeri ah ay bixiyaan goobtuna ama dagaalka dalka Ukraine uu yahay mid ku dhufo ka dhaqaaqa taasina waxay keensanaysaa in inta badan wakaaladaha wararka ee dalka Ukraine ay ka gaabsadaan marxaladda dagaalka inkastoo qaarkood ay daabacaan haddana marka ugu horeysa oo aan aragno mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalka Ukraine amaba ka soo baxa dalkaasi oo daabacaysa warar ku saabsan dagaalkaani idinkama hakran doono umana kale xiilin doono saaxiibadana daawanayo dalalka iyagu isirtiinaya intaasi waa iga arar iyo afeef ee aan maraha idin muujinayo in labada dhinac inagu midna aan taageero u ahayn dhinaca kalena ciidamada militariga waddanka Mareykanka ayaa sheegay in gantaalo dhinaca hawada ay ku caawin doonaan waayaha si gaara maalmaha soo socda ciidamada militariga waddanka Ukraine lama sheegin hubkaas iyo tayada uu leeyahay ee militariga waddanka Ruushka ay ku caawinayaan ciidamada waddanka Ukraine laakiin marka la eego boogashada mas-uuliyiinta wasaaradaha difaaca ee dalalka NATO la isku yiraahdo qaarkood ay ku tegayaan gudaha dalka Ukraine ayaa wax badan isbedeli karaan si kastoo ay ahaataba warar kalena waa soo baxayaan oo warbixino kale ayaan ku eegi doonaa laakiin ilaa iyo hadda dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine khasaare xoog leh ayuu dunidu u geystay Jarmalku iyo sidoo kale dalka Ingiriiska ayaana qaadanaya kaalinta ugu muhiimsan iyo Mareykanka marka laga hadlayo taageerada dagaalka dalka Ukraine inkastoo Ukraine ay sheegayaan dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka inay taageeri doonaan haddana ilaa iyo hadda ma jirto gantaalo wax ku ool ah oo la siiyay ciidamada dalka Ukraine hayeshee NATO hayeshee saaxiibada Ukraine oo Mareykanku ugu horreeyo ayaa ishaafalateynaya tallaabooyinka guracan ee laga walwal qabo inay ka yimaadaan dhinaca iyo madaxweyne Vladimir Putin gantaalka HIMARS la yiraahdo oo ay dhawaantan bixiyeen ciidamada militariga waddanka Mareykanka ayaa qudhiisa la eegaya balqaabka ay Ukraine u adeegsanayso iyo kalsoonida lagu qabi karo haddii Ukraine la ogaado inaanay hubka gaarsiin doonin gudaha dhulka Ruushka waxaa suurtagal ah in tiro kale loo soo kordhiyo oo weliba hubkaas ay HIMARS la yiraahdo oo ah gantaal dhinaca difaaca hawada waxaa kaloo la warinayaa in ciidamada waddanka Jarmalka laftirkood way haatan ku deeqi doonaan boqolaal ka tirsan taangiyada iyo gaadiidka militariga si ciidamada militariga dalka Ukraine durbaba ay tallaabo u qaadaan haddii xaajida ay xumaato.